asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa idwo salaamayaa soomaalida meelkasta a joogto iyo meelkastaoo iga dhageysanaysaan ilaahi waxaan ka rajeeynaynaa ku wada fiican tihiin maanta waxaan doonaya inshaa alla inaan ka yara hadlo maxay hayday nasashada waxaynougu adag tahay adaynu soomaali nahay nasasho khasa ma aha inaad saacado meel fadhidid blaakiin naftaada muhiim bay u tahay specially dadka wadamad wadamadan joog usoo dhoofay qofkii wuu shaqeynayaa ama caruur buu leeyahay ama situation kasta adugu aada aragtay ama caruur laha ama maxad shaqee waa la wada socdaa waa la kalahayaa waa la maaragtay nashashada wadankan waa yarta wadankeeno kale dadinta badan waa iska nasanayaanb qofkii shaqeynayaana saacadeer buu soo shaqeeyaa gurigiissme aa aragtay duurkii baa laska seexanayaa casariyaa la yska cabayaa woa iyaga kama qasna laakiin dadkeena meelahan jooga muhiim ay utahay nasashadu kama wado qofka inu de everyday maalnkasta meel ska fadhiyoo iskanasto caafimaadkaaga taas itaa ma fiina laakiin inaad yaro dhex gashato wati yar oo maaragtay aada wax ku meel iska yarfadiisatowaay doontabaanoqoto ma idinka soo qabanayaa iminka maxaa la yiraahdaa waxa foosto biyaha lagu shubto dee intaad markasta ood biyihii meeshii ku shubato eed ka dhammaystirto maxay ahayde waxaad u baahan tahay inaad buuxiso hadana sa haddana biyo uga heshid

because xabad <laughs> kelin baad haysataa maalin kasta jir suuqa kama soo gadanasid caafimaad kama soo gadanasid a taaso laaya hayatmaramraa sugin bca <because> waad aragtay hooyeelada <laughs> taay maxa ah maanto dhan ilmaha kadaba soco iskuulgee <because> kasoo kaxee kankal same yan wati badan naftaada uma helaysid <laughs> waalaga yaasaacadyarntyaradsiiftaa xitaa soo kacdisadadhee muhiim ina qofku naftiisa uu yaraa waqti u yaro helo markaa energy baa ku soo galaya qofkii uu markaa wax kale ku qabto ama markaa aa wax samaysid daaswaabaa hurdadu imika muhiim u tahay because habeenkiibu qofku nastaa uu si maalinta ugu diyaargarowa jirku nasanaya markaad seexateed markaa saa muhiim weyaan qofka ibni-aadankii inuu waqti yar oo ykno you waqti badan waynuu helaa markaad maantaoo dhanba maaheblayheblaaykalewtidh nthertig dado haamasidaadhowrtasaacd maalinta shaqeeyaa ma haya timean ku nasto waa beentaa qofna mu waayo aaaqqoaqo ee muhiim kugu tahay haddaan wixay muhiim kugu ahayn aadan muhiimad ka dhiganin deetan waqti uma sameyneysid laakiin nolosha wixii muhiim kugu ah waad sameyneysaa haddaa imika soo qaadatid oo ka fikirto tiraad oy wayahay bal markaa soo kacda tiraadied maalintayda maxaan bal ku qabtaa toban daqiiqo meel ku yaro fadhiisato waad kasoo dhex saaran kartaa laakiin waa inay muhiimad kuu tahay bikas dhaqankeena ma aha umeynaan baranin wixu way kugu adag yihiin waxaynu dhaqankeena kusoo jirnay ma aha laakiin dhaqankeenii wixii ku anfacayana ka qaado maaha dhaqanka inaad u dullowdoo tiraadid yees dhaqannnatdwaanbadanmedaday ku wareersanqabiil iyo heblaayo kale iyo qofna aakiro kuma raacayo aduunka waxba kuma tarayo adiga naftaada muhiim bay tahay inaa waqti u eshid nasatid محي تلفون نظم بدن بوق بدن واحد أنت سكدي سيد مر برساع أنت سكوي رقب وقعد أفكرت تواني فور سبع إن مسك حلا ضو عايش ده تحي ده لو لو ما بحنا وأنا نسيت نفط هذه مسك حلا ضو وأنا وقت يو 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 ده جناش مر كده هيشيد أيقفك كفكرة محي إذا وح كسو كرديا saswat wabaa laakiin haddaad waqtigaa naftaadiba siini waqti aad ku yar fadhiisatidba five minut saa usocoto waxaan kugui sida kabtaa dhamaaneysale aad noqonsa maradabiaanmaa deetal meeld mara intaad heerkaa gaain naftaada wax kaaga muhiimsan ma jiraan insha alla naftaada ilaasho xabadaasoo kalinbaad haysataamasoo gadanaysid mid kaleaalekuamatlah